dowladaha turkiga iyo etoobiya ayaa ku kala saxeeday magaalada ankara caasimadda dalka turkiga heshiisyo cusub oo la xiriira dhinaca siyaasadda dhaqaalaha iyo weliba xoojinta iskaashiga labada dal waxaana heshiisadan u kala saxeexay labada dhinac wasiir dowlayaasha wasaaradaha arrimaha dabadda ee etoobiya iyo turkiga wasaaradda arrimaha dabadda ee dalka turkigu waxay sheegtay in heshiisyada dhexmara etoobiya iyo turkigu ay yihiin kuwa labada dalba faa'iido u leh sida ay wasaaradda arrimaha dabadda ee turkigu sheegtayna heshiisyadan waxay qayb ka noqonayaan kuwa hore ugu dhexeeyay labada dal kuwaas oo ay ka mid ahaayeen ganacsiga iyo maalgashiga shirkadaha turkigu ay ku sameeyaan gudaha dalka etoobiya xukuumadda etoobiya oo hogaamiya abiy axmed ayaa tan iyo intii ay talada waddanka la wareegtay waxay la yeelatay xiriir iskaashi oo fiican waddanka turkiga iyadoo marar badan ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abiy axmed uu booqasho ku tagay dalka turkiga isla markaana uu kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha dalka turkiga rajab tayyip erdogan turkiga ayaa sanadadii u dambeeyey waxa uu kor u qaaday maalgashiyada iyo waliba xidhiidhada uu la samaysanayo waddamada ku yaalla bariga afrika kuwaas oo ay ka mid tahay etoobiya iyo soomaaliya ismaaciil cabdixasan saab t v maasha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuud waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarle ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuud soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121